dowladda mareykanka ayaa ka hadashay shirka maanta magaalada jabuuti ugu furmay dowladda soomaaliya ee sidoo kale somalilan kadib muddo <muchos> badan uu hakad ku jiray wadahadalada labada dhinac qorool ay soo saartay safaaradda maraykanka ee muqdisho ayaa lagu sheegay in dowladda maraykanka ay soo dhoweyneyso wada haadalada maanta u furmay madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo iyo sidoo kale muuse biixi cabdi shirkaasi oo shirgodoomin doona madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geele dowladda mareykanka ayaa madaxweynaha jabuuti uga mahadcelisay dadaalka uu ku biixiyey kulankan waxaana sidoo kale qoraalka lagu bogaadiyey madaxweyne farmaajo iyo sidoo kale muuse biixi cabdi safaaradda mareykanka ee muqdisho waxay soo dhoweyneysaa furitaanka

ayaa gaahay dalka jabuuti sidoo kale waxaa halkaasi isnadig kadegay ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya abiye axmed oo wadahadaladan qayb ka naqon doona waxaana maanta galinkii dambe uu halkaasi kulanka uga furmay bishii februari ee sanadkan ay farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne muuse biihi cabdi si kooban ugu kulmeen magaalada adisababa laakiin siyaabaqaadista wadahadalada labada dhinac ayaa in muddoahba hakad jiray soomaaliya iyo somalilan wixii intaasi ka dambeeyey wax wadahadal ama isan yeelan hase yeeshee kulankii golaha ammaanka ka sheegay ergeyga gaarka ee qaramada modoobay jimesgan oo xaqiijiyayn labada dhinac ay leeyihiin xiriir joogtaa markay noqoto xiriirka soomaaliya iyo sidoo kale somalilan waxaana dhiirigeliyay in wadahadal heer sare ay socdaan isla markaasina labada dhinac ay muujiyaan inay ka go-an tahay inay joogteeyaan xiriirka ayna sii raadiyaan wadaxaajood dheeraada ayuu yihi jimesgan xamsen muuse cabdi xamsan dalx telefishinka madaxa banaanitr t v